marka mabdeeyna anigu dastuur keen la fura saxbaan u arkaa culaysyada dalka maanta haystaana waxa laga yaabaa inay ku siri waayaan inta shaqada lagaga bogan karo waa sababtaan markaa u soo jeedinayo anoon ka tanaasulay intii dastuurka wax ka bedelkiisa waxaa loo baahan yahay warwaa wax lagu sii sugo oo ka soo horreeya markaad eegto tobankii sano hore soomaaliland ay ku dee yagleelmaysay waa tobanku ku dhashay tobankii labaad waxay ahayd tobanka lagu arko ceebihiisa koowaad ceebihiisii waxbaanu ka aragnay tobankii saddexaad waa kii heshiiska cali khaliif ku dhacay haddii markaa dastuurka aan la furin marka mabdeeyna anigu dastuurka in la furo sax baan u arkaa taan xilliga ku uga hadlayo waxa weeye waa naga nidhi dawa relative awooddu ma aha oo keliya maxaad qaadatay un maahe sidee wax idinku qaybsan yihiin weey sida wax loo qaybinayana haddaan miiska la wada dul joogin hagaag looma wada qaybin karo waxa dastuurkuna waa inuu ka cuslaado wax ka bedelkiisu waa inuu ka cuslaado xeerarkan kale caadiga ma aha inuu la mid noqdo okay tobankii sano koowaad ee soomaaliland jirtay waa tobanka sano dastuurku ku dhashay qaabka wax ka bedelka waxaynu iskaga eegnahay maraykan ayaynu iskaga eegnaho walow aynaan federaal ahayn walow aynaan federaal ahayn innagu haddana maraykanka waxau leeyahay wax ka bedelka dastuurkiisa wax badan oo ka mid a waxa ku filan kongareskiisa iyo isagu wuxuu leeyahay dowlad goboleedadiisuna waa inay ansixiyaan maraykanku dhowr labaatan buu marayaa wax ka bedelka dastuurkiisa markaan yar xisaabiyey celcelis ahaan sagaal sano iyo bilo ayay noqotay intay uu ku iman jiray amendmentku waana in kongareska guud ee federaalkuna ansixiyo kongareesyada ay ku kala leeyihiin statiskuna waa inuu mid waliba ansixiyo yacni hadduu mid quri diido wax ka bedelkaas ma soconayo marka wuu naga adag yahay innaga waxay ahayd markaad eegto tobankii sano hore soomaaliland ay ku dee yagleelmaysay waa tobanku ku dhashay tobankii labaad waxay ahayd tobanka lagu arko ceebihiisa koowaad ceebihiisii dna wixii weyn la tijaabiyo ceebihiisii waxbaanu ka aragnay tobankii saddexaad waa kii heshiiska cali khaliif ku dhacay ayaa waxaynu ka gaabinay in hanaankii wax ka bedelkaas la bilaabo ayaynu ka gaabinay waana tan keentay maanta dee sool inay ku qaraxdo inay sool maanta nagu qaraxdo tan inagu keentay waa daahida si aanay waxyaabo noocaas oo kale ay noogu dhicinna waa loo baahan yahay laakiin xilliyadan oo kale waa xilli aad tight u ah ayaan leeahay waxaynu u baahan nahayna waa wax ka sokeeya waayo dastuurka uma bedelayno beelo keliya si wax wada yeelan lahaayeene waana in institutionskani sida isku dheeli tirayaan iyo waxan de loo hubiyo la sameeyo daraasadeeda iyo hawsheedana way u baahanaysaa culaysyada dalka maanta haystaana waxaa laga yaabaa inay ku siri waayaan inta shaqadaa lagaga bogan karo waa sababtaan markaa u soo jeedinayo anoon ka tanaasulayn intii dastuurka wax ka bedelkiisa waxaa loo baahan yahay warwaa wax lagu sii sugo oo ka soo horreeya Wafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, EFC Plus, xawaalad Taj, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Wafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Wafi isku xiraha qaran joogta iyo qunbo joogta.